واحد حلقة واري قول كبناندر هانو أكاديمي يا سومالي ستيم سوسايتا يا سيو دجيرا حرونتا ساقات يا جناسي يا لابوركا وحي كبل لابين بندقة هالابوركا لتعالي دا كوفيد سغالي وطبان دكتور سعدية سياد وتخصص كايسة تعودر هذا فافا ايا وحي كجواب تيدور سؤالود اي كمي ديهين سيدا وقو فضوط اي لوحا كمين كرا فافتان كا كوفيد سغالي وطبان جبريل عبد الله وكسعود واحد حلقة واري قول كبناندر ايا صوب بندقة جيوغرافيكال انفورميشن سيستم واه نظام جغرافي او لوغو هلايو معلومات كا كوفيد سغالي وطبان wuxuu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay adeegsiga GIS si loo ogaado saameynta COVID-19 kooxda Hano Academy waxay soo bandhigeen qalab loogu talagalay personal protective equipment oo ah mid qofka ka ilaalinaya caabuqa waxaana ka mid ah maskroyin ama face masks loo sameeyay qaab casri ah kuwaas oo leh saddex lakab sidoo kale maskaradan waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah filterka wuxuu yareeyaa halista gudbitaanka cudurka wuxuuna fududeeyaa neefsashada maskaradan ayaa la jeermis dilaa ka hor inta la baggage gareen waana la dhaqi karaa dibna loo isticmaali karaa kooxda Hano Academy waxay sidoo kale soo saareen saabuun loogu talagalay in lagu meerto gacmaha dhalinyarada ka soo cotay Somali STEM Society ayaa sidoo kale soo bandhigay face shield design oo loogu talagalay takhaatiirta la tacaalaysa COVID-19 fasiliga ayaa ah mid casri ah wuxuuna ka kooban yahay waxyaabo isku dhafan oo u ogolaanaya takhaatiirta inay si xor ah u neefsadaan kooxdani Somali STEM Society team waxay isticmaalayaan 3D printer si ay u soo saaraan halaaburkooda oo ah face shieldiga dadaaladani ayaa loogu gal leeyahay kahortaga faafitaanka coronavirus ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa qof walba inuu ku soo biiro dadaalada halaaburka leh ee ka socda xarunta Sanqaad